waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo dhacdooyin oo ku lamaan safarkii madaxweyne Muuse Bihi ee gobollada Bari. Hal arrin un baa xilligani soo kicisay. Madaxweynuhu waxaan u arkaa inuu yahay ama safarkiisan yahay safarkii sagootinta, laakiin waxay ahayd inaanu ummaddan dhibaataysan, duruufaysan ee gobollada Bariga aanu jiirjiir ugu darin iyo xarig. Deegaankan ka soo jeedo Caynaba ama Saraar iyo Buuhoodle, duruuf gaara bay qabaan. Duruuftay qabaan waxa weeyaan ciidamo madaniya oo aan cidi mushahar siin, cidi dar yeelin, dadka deegaankooda ah mooyaane ayaa nabadgelyadooda ilaaliya oo isu xilqaamay. Madaxweynaha waa loola tegey, waxaa lagu yidhi ugu dar miisaaniyadda kun askari wuu diiday. Waxaa lay sheegayaa imikaa saacaddan aynu joogno wadaamago soo dhoweyntii isagiyo goolwadayaashii la socday Caynabiyo wadaamago markii soo dhoweyntii ka waayeen inay inama dhalinyaraa xidheen oo saddex inan xidheen. Sababta ay loo xidhayna ay tahay soo dhoweyntii magaalada Ood Weyne, magaalada wadaamago, inay soo dhoweyn kala kulmi waayeen oo gobolka Saraar ay soo dhoweyn kala kulmi waayeen. Waanu jeclayn in la sii sagootiyo dadku soo dhoweyn ku sii sagootiyo, laakiin dadka niyadooda iyo duruuftooda ayaa sababtay inay soo kici waayeen. Saddex inan oo dhalinyaraaba wadaamago lagu xidhay. Waxaan ugu baaqaynaa guulwadayaasha horyaacayay ee aan waxba ku kordhinayn, ee aan dad u haynin, iyo madaxweynuhuba inay nimadaha dhalinyarada xorriyadooda u soo celiyaan. Waxay ku eedeeyeen inuu madaxweynaha mikrofoonkii oo ka bakhtiyay inay lugu lahaayeen waa marmarsiiyo. Sababtuna waxa weeye uu soo dhoweyn la'aanta. Waxaan leenahay nimada dhalinyarada hadda xorriyadoodii haylaan. Madaxweynuhu magaalada Burcaan joogno wuu yimi. Kelmadda keliya uu ku celceliyay waxay haddaynu inagoo doorashada ku jira ina qabsada dagaal sidee baynu yeelinaa? Shicibku uu kelmaddaa weydiinayaa la kulmay, kuu socon mayso haddii inagoo doorashada ku jira wax dhaadhacaan, amniga annagaa ilaalinayna waxba dhici maayaan, ku bushaareyso suxul iyo saxartoona ha nagu reebin. Madaxweyne, musharaxnimadii maalintaad gudbinaysay 24 casho kaa xigta, 24 kaa saac casho, suxul iyo saxartoona ha nagu reebin. Dadku way kuu sheegeen, jawigii way ku tuseen inay ku sagootiyayaan.